السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتي إذا شرفت لي أكو حرين إيكي بردوش وين سلامي وأمرك لي موقال الذي نو سعودي ما أنتي وحن جوغا سوق قليفة اسمي عشان قروح بدل غوسو كردي مركا صاحب بدي إذا معلومات دم بوهرق بسنة وح موقال مصوريين ما أنتي وحا أصعدا مخايد مركا مخايد ميشان عيارة مركا إنان موقال نكسو الدوبو إن شاء الله وحا أصعد على صاحبت موقال محا أقود دوبو ويسي marka maqaayad meeshaan ayaan rabnaa in maanta ka soo qadeyno insha Allah ta'ala faamilka yaa la socday marka halkaas u jeedaan saaxiibyaal waxa way wadadan waa meesha biyaalada laga raaco wadadan waxay tagtaa jiska sodonka muqaalkan qaybta dambe ayaad ku dhameysan doontaa insha Allah hadii aad muqaalka daawatid marka akhyaaray soo dhawaada maalmaha inta jaalka maqnaa karaa laada insha Allah muqaal badan oo soo sameyn doona oo maalmaha dambeerka baa ugu dhacay marka waa ka xumahay een maantay een ayaan magaalada soo galay ee muqaalkan waxaad ku daawan doontaan qaybta dambe ayaad ku daawataan laakiin hadda waxaan joogaa maqaayadan waxa way asaabey maqaayad aan maanta een booqday marka waa meel yar oo VIP ah hadii aad tahay group ama hadii aad tahay lamaane ama hadii aad rabtid meel noocaan oo kale ah meeshaan qof kirigis ayaa u xiran tahay sa u jeedaan saara ka fiicayaal dhaha marka qofka kirigis ayaa u xiran tahay oo maaratay cid ku soo galeysa ma lahan mana een waqtiga ku soo qaadanaysa meel yar oo qabow oo beela waa imbeendeen marka wixyaabii aan dalbanayn oo arki doontaan saaxiibyaal marka bakaaran ayaa ku taala maqaayadan xarijina asxaab badan oo magaalada joogta inay imaadaan meesha sirta waaye saaxiibyaal oo dadku cunno kaliya ma rabaan waxay raan meel ay waqti ku qaataan ay ku shiri karaan ku wada hadli karaan hadii group yar oo dad isku xiran tahay ama hadii family yar oo macquul oo macnaha meesha uu imaanaa cunno iyo waxbaas marka waa meel noocaas saaxiibyaal maanta meeshaas ayaan joogaa marka waxay ugu soo dhacday saaxiibta muqaal u sameey muqaalkii aan yaani albaabka halkaas albaabku waaye oo ma lagu soo geli karo dhinaca kale maqaayada ka tahay oo jeeda fadhigaas ay leedahay marka hadii group yar oo shiraay iyo waxyaabaha yararka ayaa lagu talagalay oo maaratay inay yaani waqti ku qaataan cunadan ayaa loo keenay saaxiibyaal sida halka ka aragtaan oo waxa waaye waxyaabaha yararka iska dalbanay marka saaxiibyaal waxa waaye meesha waa meel noocaas ah oo maaratay waxa rajeyna asxaab badan oo jalalka ku xiran ay iman doonaan wax walba oo baahan tahay keliisa cunno kasta oo baahan tahay taala marka waxa waaye soo dhawaada meesha hala kala kici asxaabay waxa waaye bakaaraha ku taala akhyaaray haddu marka waxaan noo socon doona muuqaalkeenii muuqaalkaas marka laga soo gudbo hadda waxaan joogaa suuq qaliif saa muuqaal qaybta hore ku sheegay halkan ismaan cusub oo jeedaan waxa ay tusi doonaa marka wadadan waxay ku dhacdaa jidka sodonka qayb ka mid ah jidka sodonka ay tusi doonaa waxa ay tusi doonaa dhismihii weynaa ee albarako meelo badan ay tusi doonaa saaxiibyaal wax rajeynaya muuqaalkan inayna ka caajisin oo daawataan halkan marka hadda waxaan ku soo dhacnay jidka sodonka ayaan ku soo dhacnay waa kana saaxiibyaal sidaan ayuu shidan yahay waxa waaye muuqaalkan waxa waaye ilaa warshada caanaha ayuu socon doonaa khayaarteed marka soo dhawaada u jeedaan saaxiibyaal waxaan tagi doonaa warshada caanaha albaraka ayaan tagi doonaa insha allahu tacaala thank you.
ايوه.